xubno ka tirsan xisbiga Jubilee ahna musharaxiin kala duwan ka soo jeeda gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya ayaa shalay markadib markii xisbiga Jubilee ay siiyeen qaar ka mid ah xubnahaasi tikitka nomination-ka kaasi ay doorashada kaga qayb gali lahayeen ayaa qaar ka mid ah shalay hadleen waxayna dhaheen in xisbiga Jubilee ee talada waddanka haya uu yahay mid cadaalad darro kaasi sababo kala duwan ay ku sheegeen abdi gobolka waqooyi bari ee eastern kenya nomination Jubilee waqti badan la wada sugay shalay qaar ka mid ah ayaa la wada bixiyey eastern kale ma northern dhamaal ayaa tigid kala wada siiyey iyadoo lasoo xushay dad qaas ah kaliya dad dowladdu ku dhaweysday inay ka shalay sheegeen marka mandheera hadaan fiirina ninkii senatorka mandheera ahaa maxamed maxamuud muumad iyo faysal cabaas labadaasoo iyagana dadaal dheer ugu jireen siday ku noqon lahayeen ku qaadi lahayn hoggaanka countiga mandheera ay dhaheen dhammaantood in xisbiga Jubilee uu yahay mid cadaalad darro oo maaragtay sidii la rabay wadadii la rabay aysan ku bixinin tikidka Jubilee kadib markii jaari la siiyey tikidku ku guuleystay iyagoo siyaabo kala duwan maaragtay ku sheegeen inuu ku qaldanaay horta waxa weyaan mootahay at the end of the day qofka siyaasiga isagay u taalaa maaragtay sidii uga jawaabi lahaa marxalad lasoo gudboonaatay laakiin inta badan haddii aad fiirisid siyaasiyiinta dalkani ayaa waxaa lagu yaqaanaa markii rabitaankooda ee meel ka waayaan ayaa inta badan cambaarayn iyo wax aan loo joogin bay soo jeediyaan laakiin si kastaba ha ahaatee uma taalo shacabka in ay maaragtay dhinaca kale haddii aan fiiriyo shacabka uma taalo in maaragtay judgment lagu sameeyo dadkaas waxaa laga yaabaa cabashada ay muujinayaan inay maaragtay wax maaragtay sax ah ama waxba yacni waxba ka jira sababta waxaa laga yaabaa maaragtay nidaamkii horta meeshan nidaamka la isticmaalayo ayaa wuxuu ahaa war na soo horfariiso naga dhaadhici inaad maaragtay aad u qalmi kartid ama aad ku haboontihid inaan nominationka anaka ku siino kowde marka horta raggii saas bay ku kala hareen laakiin waxoogaa waxaad moodaa saadaasha way jirtay in maaragtay aden moxamed uu ku guuleysan doono saadaashaas way iska jirtay sababto koley ma laga yaabaa in loo arkaa maaragtay inkastuu ahaa qof u janjeero dhinaca maaragtay ku-xigeenka madaxweynaha uu xitaa u r p ka socday koley waxaan umaleyna 2013 meelahaas it was more of u r p laakiin at the end of the day horta bal aan dhegaysano maaragtay hadallada ay jeediyeen mumad iyo sidoo kale maaragtay faysal cabaas For yesterday, to our surprise, yesterday the party issued direct ticket to one of the candidates. And despite the fact that there were other lineups from my side, from my brother here, Faisal, the lineup that he drew in his office from top to bottom, from the governor to MCAs, were issued with tickets. And we were informed in the afternoon at about 4 o'clock that they were summoned to Jubilee headquarters to pick those certificates. And again, to our surprise, for the surprise, Kanini Kenga, Honorable Kanini Kenga, was last night at the private office in Lavington, issuing tickets to candidates. How a director of election of a party goes to a political private office and issues tickets is something which is again a wonder to us. So the party has issued the tickets of Mandera gubernatorial candidate to one of the candidates and his lineup from the MPs, senators, women rep and MCAs. This is a fortunate to say the least, and we would like to inform Kenyans that what has happened was not just, it was not democratic, it was not according to the law, it was just shambles and it was done that way. As most of you are aware, the current governor of Mandera County, Mr. Ali Roba, is a TUF. So is Mr. Aden Mohamed, who is a TUF. They have both taken their 10-year period as governors for Mandera County. Governor Roba has served for 10 years. CS Aden Mohamed has served for 10 years as a CS courtesy of the Council of Elders. So it is very unfortunate for CS Aden now to come and put himself again in the race. So we like to draw attention to this, to the party leader, that this will not work with the people of Mandera. And for fairness, we appeal to him to
take away that ticket and call us all for a meeting as was supposed to be the case, so that at least we can reach a consensus, at least we can reach a decision that is acceptable to all Mandarians. As we stand today, people in Mandera were eager to know the outcome. Yesterday, the entire county was disappointed and disheartened by what the party members at Ngara did to the aspirants. So again, my appeal is only to the party leader. The only person who can resolve this issue is the party leader. And as his citizens, he is our leader, and we expect him to at least be fair to the aspirants as well and to the people of Mandera, and to resolve this issue amicably. waatay kuwaasi waxaan qaar ka mid ah musharaxiinta doonayay kursiga gaabanaya ismaamulka Mandera kadib markay ku guuldareysteen tigidka nominationka ay Jubilee bixinaysay. Haddii hadaladooda maqlaysay, horta hadii aad fiirisid maaragtay Muhammad Kole isaga wuxuu ka hadlay maaragtay in xisbiga Jubilee process-ka ay u mareen in maaragtay la soo xulo ama la soo qaato Aadan Maxamed ma ahayn process oo cadaalad maaragtay ku saleysan, ma ahayn process oo maaragtay dimuqraati ah. Marka kale waxaad moodaa maaragtay in isaga iyo Faisal oo ahaa maaragtay laba qof oo mucaarad isku ah oo haddana maaragtay arrin kusoo heshiin waayey ama haddana isu yimid, Faisalna hadalka siduu u dhigay waxa weeyaan maaragtay dabcan koley Soomaali haddaan nahay ama gobolka Soomaaliyeed ee waqooyi bari Kenya, siyaasadda waxay ku dhisan tahay qabiil. Marka isaga wuxuu maaragtay carabka aada ugu dhuftay in gaban Cali Roba uu yahay nin tuuf ah, 10 sano uu hoggaanka soo hayay, taasna kule waxay maaragtay siduu hadalka u dhigay, yacni waa arrin ay odayaasha maaragtay soo dhameeyeen. Wuxuu sidoo kale ka hadlay maaragtay Aadan Maxamed in 10 sano uu maaragtay wasiir soo ahaan jiray, taasna kule haddana maaragtay wuxuu u afsaaray in negotiated democracy inay saasay. Marka isaga wuxuu leeyahay wuxuu la yaabanahay xisbiga iyo siibatan maaragtay party leader waa Uhuru Kenyatta. Dabcan waxay sirdoonka subax walba war baa loo soo gudbiyaa, yacni xaaladda siyaasadda siday tahay, mambo jinsi livyo kwenye ground. Marka Cabaasna wuxuu leeyahay Faisal, waxaan filanayna madaxweynaha party leader-ga inuu maaragtay qadariyo wixii groundka ka imaanayo. Marka dadkan ma waxay rabaan inay kuraas ku guuleystaan mise xisbiga ma isaga maaragtay istooganaya, you know, at the end of the day. Lakiin waxaad moodaa weli maysan soo saarin go-aan maaragtay kama dambeyn ah, yacni xaggay maaragtay jihaday qaadi doonaan, maadaama shalay ay ahaayeen dad mucaarad isku ah laakiin maantana ay isu yimaadeen. Marka kolay ayagan ka warsugi doonaa sida maaragtay maaragtay uga hortegi doonaan ololaha siyaasadeed uu wato hadirtan Aadan Jari, maadaama uu haysto maaragtay certificate-ka Jubilee. Laakiin sidoo kale Faisalna wuxuu ka dhawaajiyey in maaragtay qabiilist ama ay ka jirto tribalist ay ka jirto meesha, u sheegay Al Rowa iyo xulufadiisa isku dhinac hal jif islayani, bimacna waqtigooda way soo qaateen dadka kale u dhaafaan aniga camalo cusban oo dhaafeen camalo kawadasidoo kale Wajeerna daa usoo gudubno ninkii gabana Wajeeray Maxamed, isagana sidoo kale Jubilee ayuu ku tirsanaan jiray xisbiga Jubilee ee talada wadankahay, isagana sidoo kale uu ku guuldareystay inuu ku guuleystaa tigidka Jubilee. Wuxuuna sheegay uu ku dhawaajiyey in haddii inuu u tartami doono doorashada guri uu ku jiray midan ugu soo aadinaan kawada oo ku tartami doono si independent isagoo xisbi dhan uu ka tirsanayn. Taasna horta kolay waxaan ka codsan karnaa xitaa dhinac farsamada in maaragtay muuqaalkaas ambasada Maxamed Cabdi Maxamuud dabcan kolay waxaa weeyaan inta loo doortay gobanimada maxaan dhihi karaa waxyaala la yaab lu soo maray oo maaragtay marba xilka laga qaaday, taasna waxay ka horeysay kiisas maaragtay maxkamadaha isjiijiid fara badan. Marka horta xaq buu u leeyahay, you know, in uu yiraahdo maaragtay
si madax banaan ayaan kursigaaga usoo dhacsan doonaa yani independence inkastoo maaragtay la leeyahay independent candidate ama musharax madax banaan waxa way shuruudaha ayaa maaragtay iska yara adag lacagta laga qaadanaya badan intaas oo kun oo qofna maaragtay oo registered voters waa inay maaragtay ku soo qaadanay ku soo aad soo diiwaan gelisid marka laakiin at the end of the day waxa weeyaan kulay waa laga warsugaa laakiin all of them from Mandera wajer weli xaq bay u leeyihiin haddana democratic right go'aankay rabaan in ay qaataan laakiin ani kulay inta badan waxaan isweydiiyaa goor maan heli doonaa madax siyaasadeed oo qadarinayo mabda'a iyo hadafka uu xisbiga ku taagan yahay bimacnaa xisbiga hadduu maanta ku yiraahdo may adigu ma socon kartid inaad tiraahdid okay yaa socda zakariya mumina ungaya mkono maybe that is to come.